dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uga dhawaaqday kacdoon ka dhana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab kaasi oo ka bilaabanaya maalinka biri magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka loogana soo horjeedo kooxda Al-Shabaab oo dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Dibadbaxan oo aada u ballaaran ayaa lagu wadaa in uu biri oo Khamiis ah uu ka dhaco Muqdisho, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Injineer Riso Stadium ee Muqdisho, waxaana bannaanbaxa abaabulaya maamulka gobolka Banaadir oo iclaamiyey markii horeba in Muqdisho uu ka dhaco dibadbax aad u ballaaran oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale midka lagu taageerayo ciidamada dowladda iyo shacabka isgarabsanaya ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab gobollada iyo deegaano ka tirsan gudaha dalka. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka iyo kacdoonka ka dhanka lagala wareegay ilaa ku dhowaad 100 deegaan iyo tuulo oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab muddo 15 sano ah, taasi oo ku timid dowladda Soomaaliya oo garab buuxda ka hesha shacabka deegaanka oo aada uga carooday habmaamulka ururka Al-Shabaab oo ay deegaanadooda ka geysan jireen. Inkastoo ay xusid mudan tahay in ururka Al-Shabaab tiro ka dhowr jeer ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda, qaraxyana ay ka geysteen qaybo ka mid ah deegaanadii gacantooda ka baxay. Cabdiqaadir Maxamed, CBA TV, Muqdisho.